basas. Somaliya zimbabwe waxa ku soo dhamaatay 3-0 saddex iyo eber saddexaan ugu badiyay waa kuwaas gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ku qurux badan een waa ka saaxib yaa Soomaaliya tusna qadano gabdhaha calankooda ku soo celin kara waligiina yaa gataalaye wallahi waan nacam baan bistin toso toso isku tiirsanaya hadba kiina taagtarane taageero waligiina fido ka qado fido ah limo shangani limo shangani limo shangani macho kare macho kare Shagali, the best. Yes. Shagali, I'm going to get it. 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 I'm going to Vivo! Yo! Khabar si ke dare ke khabar aaye. Gali! Gali da da karwa. Ah. Mashre yani. Samia. Samia.